kusabsanaa xog waran daarnaa xaaladaha dhaqaale iyo siyaasadeed ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa dhaxmaray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi iyo ganacsatada Soomaaliland qaar kood waxana kulanka lagu lafaguray kobcinta dhaqaalaha iyo adkeynta amniga waxana kulankan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku helinayay wasiirada wasaaradaha maaliyadda amuraha gudaha xanaanada xoolaha shaqagelinta iyo ku xigeenka wasiirka ganacsiga gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo hay'adaha dhaqaalaha ee dalka madax ka socotay waxana kulankan lagu weeleeyay isla markaana lagu tilmaamay isla jaanqaadka xukuumadda iyo ganacsada si gudniyeej dhaqaale loogu sameeyo dhaqaalaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo kulankan la isku qaatay in la sameeyo guddi ka kooban xukuumadda talada haysa iyo ganacsada kaasoo ka shaqeyn doona amuraha dhaqaalaha iyo kubcintooda gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Cabdi Ibrahim Cali Umar Guuleed Yuusuf Ducaale Barre Maxamed Cabdullaahi Mire Ismaaciil Cabdi Xasan Maxamed Cali Xasan Cabdiwahaab Maxamed iyo Maxamed Shukri oo ku hadlay magaca ganacsatada Soomaaliland ayaa iska doomaray talooyin ku saabsan horumarinta dhaqaalaha iyo adkeynta amniga iyo sida ay doorkooda ka ganacsadahan diyaar ugu yihiin horumarinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland intii Ukraine dagaalkeedu bilaabmay dowladihii wax soo saari jiray ee wax soo saarka lahaa dunida ayaa isqabsaday dabadeedna deedeen maroodiyadu istilaan cawska ku dhaxbaabaa way saameysay inagu waxba ma soo saarno dalalka industrialka bay wax ka soo waarinaa dabadeed dib baynu u dhoofinaa dilaaliin baynu ahayn dabadeedna waxa halkaas soo baxay inaynu muxuu aha ganacsigeena soo ururay maanta taa soo kordhay iyaduna waa dagaalada ka taagan badda cas waddanku dhiig buu ka samaysay oo waa tii loo dhintay laakiin marka la dhisayo wadda tijaarta dhista ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu fahanno dowlad iyo dadba war waxaynu ku dhisannay waa baaca mushtarka war ha la shaqeeyo midnimada ha laga shaqeeyo si wax loo yibiyo ha laga shaqeeyo ani waxaan tala ahaan soo jeedinayaa amada danta qaranka loo arko kama soo horjeedo mas-uuliyiin badan oo halkan fadhiyana waan iska aragnay aad bay ugu mahadsan yihiin talooyinkoodii iyo sidii ay noo soo dhaweeyeen wuu ku mahadsan yahay madaxweynuhu kulankan isugu ka yeedhay runtii rag badan oon isarag oon hore isku arag baaba halkan isugu yimi arrin kula wada tashi markay wax yimaadaan in laga wada tashada waa muhiim oo waxayna wada saameynaya waxaan isleeyahay dadku waxay ku xisaabtay wax soo saarkooda wax soo saarna ma lihin heshiisyada markaa tagta qof fulida intiisa yarbu wax ka soo saaray wax cunay uu haysta meel waxba doonta taana inaynu ka fikirno waa muhiim oo guddida loo saaro wixii talaa aanu ku soo ururno waxay ila tahay inuu laba arrimood uu lagu dadaalo dowlad iyo ganacsiga shicibay inaynu ku dadaalno horbal waxaynu cuni lahayn wax kale askari lahayn oo joogi inaynu dee wax soo saar u jeesano oo ganacsatadu ay dee xaqii wax soo saarka loo jeesto iyo in dee kayd la samaysto intaynu balwaxino imanayaan horta lafteeda waxaa kaloo iyana dee ganacsiga u ah lafdhabar waan in nabad la helo nabad in la helo marka ganacsada waxaan kula talin lahaa deenay nabadda iyaguna qaybtooda ka qaataan marka dowlad ahaan iyo dad ahaanba inaynu isha ku hayno wax kasta oo dhaawici kara ama hakin kara dhaqdhaqaaqeena ganacsi amba import amba export inaynu ku dadaalo isha ku hayno waa laga maran dhaqaalaha noocaasina wuxuu u nugul yahay wax kastoo adduunka dhaca nabadgelyadu waa dawaaba furihii dhaqdhaqaaq weyn waxaan ugu aaminsanahay inaynu shuraaka nahay madaxweyne shilinka hayaynu shuraaka ku nahay qaranku cashuur buu ka qaataa ana bariis baa ka cunaa marka inaynu wada ilaalino inaynu wada talino inaynu xal u raadino inaynu korino waxa weeye waajib inaan wada saarin weeye marka sida awood waxay u baahan tahay iyadoo dee kolba wixii la hayo inaynu wada leenay shuraaka inoo kolba wixii aynu hayno ayuu baynu wada leenay walba saa subaxii inta usoo gala tobankan inaa usoo gala sideed baa u socdaa baahi ka hadlaya marka inaynu isweydiino marka waxaan la qabaa baamishtariga inta ay soo jeediyeen Ismaaciil iyo Shukri wasiirka maaliyadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire ayaa madasha ka jeediyay hadallo kooban dhaqaalaha sida caadiga waa laba imika laba qaybood ugu waaweyn
qaybi waa xoolaha iyo beeraha qaybina waa ganacsi marka maadaama ganacsigii dhib uu la kulmay waxaanu u baahanay inuu ka guuro oo dhaqaalihina ka weli ganacsanayna laakiin haddana inuu guuro wax soo saarkii dhulka beeraha warshadaha macdanta kalluunka kadib hodamaynu ku wadanay waxaanu u baahanay xagga inaanu u guuraba inuu u baahanay wax soo saarka inuu wax soo saar maal gashanno suuqyo cusub raadsanno